إن داوديال معلمي هو جدا بيه حسب حيي حلبان الشيعيين حكومة الصومالي لان أي حريص سلمر كانا إن أشرقال إن أفتو بود جيسو إن هذا باب الرمي حسب حو شرعي وكقبو إن يين الحري كره حلبان هذا سي وحن هر رجني كريا قنقولة ده حمد شامع وكم إذا قرنا ده الصومالي لان إن قلة سودة عمر كاره آدي أبو مهد سنتين إن بل شرعي محو كقبا إن الحري حلبان لصوت دورته بسم الله الرحمن الرحيم دستورك الصومالي حرر كل دولك ويا الله كهلا يا سيدا قف لو حرر كرو أما حلبنا هذا موقف كله بها هذا هدي دبيد لقوا دينا يو أهبوك دعوة لو سوي كرين تبع حرر كا قلها وكيلة حرسات قلها وكيلة حشيج يا إن حلبني ماذا مشاهر كقولنا ذا يو دو سنان تلا حرر دابا يو بلا مسوا مالين تا محكمة السرة أي كده واخذين نتيجة ذا كم دم بيستها طرشة حلو قصي حلبنا ودي بلا مسا مشاهر كيسي يو قلنا دي يو حي كلا لحرر لنا يو بلا مسا sida astraadeed xilibaan kala ma qaban karo xasaanad iyo dhowrsanaanta dastuurka siiyay ayuu leeyahay hadaan looga qaadin si waafaqsan qodobka 49 ee dastuurka oo sheegay in golaha wakiilada loo soo gudbiyay oo ogolaadaan qofka xasaanada ka qaada dadka soo koobna hadda xilibaanada 28-ka ay la doortay 23-kii bishii May lana ansixiyay maxkamadda ansixisay bishii 7-aad waxay leeyihiin xasaanad iyo dhowrsanaanta dastuurku jiday sida astraadeed lama xiri karo lama qaban karo lama baari karo guriyahooda iyo hantidooda toona hadaan sifada sharci guriga loo raacino ah in golaha cusub marka uu fariisto kadib xasaanad laga qaado in agriqan gulada xajamac maalmihii ugu dambeeyay idan waxa soo baxay xilibaano in la sheegay in la kala iibsanayo oo in xisbiyada ku kala biiraya in bal sharci muxuu ka qabaa ma leebsan karaa xilibaan in bulshada soo dooratay eriga suwaare adagoo kulimo adeegsan karayno waxaan uun ognahay xilibaanku 28-ka golaha wakiilada markay fadhiyaan codaynta ay u leeyihiin xaq xilibaan waliba halka uu arko inuu u codeeyo dabcan ay ku haboon tahay xisbigiisa la tashado go'aanada xisbiyadu raay ay jiraan laakiin marka noqoto sharciyada hoggaanka golaha wakiilada gudoomiyaha labada gudoomiyaha xigeen xilibaanadu markay dooranayaan xilibaan waliba qofku uu arko inuu wanaagsan yahay golaha iyo dalka ayuu u codeyn karaa cid uu ku qasban yahay ama ku soo duleysan yahay ina ma jirto waxaanu rajaynayaa marka labada xilibaan inay u doortaan hoggaanka cidii ay la noqoto inay wanaagsan yihiin golahooda wada shaqayntoodana mustaqbalkoodana wax ka tari karta heshiis ayay kala saxeynayaan xilibaanada qaar iyo xisbiyada xisbiga kulmiya bal heshiiskaasi ay xisbiyadu kala saxeynayaan heshiiskaasi ayaa geli kara horta marka hore runtii waxyaabo fara badan oo siyaasiya baa dhacaya oo nuxurkoodu uu ku qotomo 28-ka xilibaan sida ay u codayn doonaan marka waxaasoo dhan waxa aakhirka kala saaraya oo natiijadu noqonaysaa cidda tirada ugu faraha badan ka hesha golaha maadaama golhu codku kala baxo marka haddii goluhu intiisa badan ay u codeyso khaliifna khaliifa noqon doona gudoomiyaha haddii furatoon u codeysana waxa noqon doona furatoon baa noqon ayaa noqon doona waxa ka horeeyo dhan heshiisyadu ka mid yihiin shirarku ka mid yihiin sawiradu ka mid yihiin waxay hordhac u yihiin kala jiidashada siyaasadeed laakiin qiimeynta sharci inagu qiimeyn karaa waxa weeye in xilibaanku xor u yahay codkiisa 28-kaas cid ay u codeysana ay noqon doonto cidda gudoomiye iyo gudoomiye xigeen ka noqon doonta golaha waayo cidii lama leh 28-ka codkooda iyo go'aankooda nada ama xukuumadda ka soo baxay xisbiga kulmiye ka tirsan jiray ama dhinaca kale ka soo wareegay xagga codaynta ee ku heshiiyay sharciyan wax sharci oranaya hadii xilibaanku ka aragsi duwanaado xisbiga xubnimadii uu waayay sharci oranaya ma jirto marka 28-ka qof ka soo kamid xisbigu doonaba ka soo baxay hoggaanka wuxuu codayn doonaa u codayn karaa cid la noqoto inuu sameeyo waxyaabaha xisbiga gudahooda ka qaldan ee inaanay xubnahoodu mabaadi iyo ku dhisnayn maaragtay dimuqraadiyad gudahooda iyo ishaysasho aan ku dhisnayn ma khusaynayso go'aha iyo codayntiisa markay noqoto marka golaha codayntiisa waa xor ciqaab ka dhalanaysana qofka cidduu codeeyay ma jirto oo ama xisbinimadii kuma waayo ama ciqaab kale kama soo raacayso ama xari kuma mudanayo marka loo dhaariyo ama loo ansixiyo maaragtay xubinimada golaha wakiilada inta wixii ka dambeeya sifo aan sharci ah mooye cid kale awood u leh inay xisb ka qaado xubnimada golaha wakiilada ma jirto qofka sababuhu ku waayi karaa sababahaasina xeerarkay ku cad yihiin qaarkood maxkamad baa ayaa go'aamin karta qaarkoodna golaha dhexdiisa go'aamin kara laakiin cid kale awood u leh xisbiga inay qofka xil ka qaada ma jirto kadu waa wax ka tirsan xijijinta oo ka madax banaan laamaha kale siday u fariisanayaan iyo qaabkay fariisanayaan iyaga ayaa gaar ahaan awood u leh madaxweynuhu wuxuu mideynayaa oo keliya maalinta ay dhacayso fadhiga koowaad ee golo sida sharcigana waxa weeye inay fadhiistaan golaha wakiiladu xaruntooda iska leeyihiin waayo golahani golo cusub maaha waa gole xarun leh shaqaale leh xogeyo guud leh cidda gudoomineysaana ay sii caddahay tahay qofka ugu daada weyn iyaga uunbaa go'aan qaadan karaa haddii jirto duruuf keenaysa inaanay golahooda ku qabsan howlkoodii aanay ku qabsan cid goluhuunbaa go'aan ka qaadan karaa cid kale
kuma qasbi karto marka waa in loo fahmaa golaha inuu yahay hay'ad madax banaan oo administration iyo maamul iyo hoggaan leh oo xarun iyo xafiisna leh xaruntooda xafiiskooda ay ku shiri karaan haday doonayaan meel kale ay ku shiraan iyaga go'aan qaadan kara laakiin madaxweyne iyo guurti iyo ciid kale iyo xisbi tooni uma go'aamin karaan meesha ay ku shirayaan dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran xilibanada cusub kalfadhigooda koowaad wax madaxweynuhu isugu yeeray 30 cishuur gudahooda ka bilaabanta maalinta maxkamaddu ansixisay